maxaynu ku ogaan karnaa iska horimaadkii ka dhacay habeennimadii xalay ahayd magaalada Laascaan oo kaasi uu dhaliyay khasaare, dhimasho iyo dhaawacba leh? ilo wareedyadii u dambeeyey ayaa sheegaya inay magaaladu degan tahay maanta, hase yeeshee aanay ahayn nabadgelyo la isku hallayn karo. maxay yihiin ciidamada milatariga Soomaaliya ka tirsan ee soo gaadhay magaalada Laascaan oo kuwaasi oo ka qayb qaadanaya difaaca deegaankaasi iyo iska caabinta ciidanka milatariga ah ee Soomaaliland, kaasi oo lagu daabulayay maalmihii ugu dambeeyay galbeedka gobolka Sool? mahayb ahaan ayuu haddaba ku yimi ciidanka kani, mise waxa ka dambeeya madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheikh Maxamuud? warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay. Laascaan oo dayaan xaaladeedu deganayn saacadihii aynu soo dhaafnay, iyadoo ay iska horimaad ku dhex mareen ciidamada halkaasi ku wada sugan ee ka amar qaata jabhada magaalada Laascaan oo gacanta ku haysay 8 bilood ee ugu dambeysay, iyadoo ay dadka shacabka ah ee magaalada degani ku baraarugeen daryanka rasaasta iyo 2 ciidan oo foodaystaray magaalada dhexdeeda. ilo wareedyo kala duwan ayaa ka soo baxaya sababtii uu iska horimaadkaasi ka dhashay iyo sidoo kale khasaaraha uu keenay. warbaahinta deegaamadaasi oo culays badani ku saaran yahay inaanay baahinin mashaakilka iyaga ka dhexaya iyo iska horimaadyadu khasaaraha ay dhaliyaan, ayaan ilaa iyo haatan laga haynin faahfaahin rasmi ah dagaalkaasi sababtii ka dambeysay iyo khasaarihii uu dhaliyay. ilo wareedyo hoose oo ay warbaahintu xuquuqeed helayso ayaase waxa ay sheegayaan in dhaawac 10 qof uu ka dhashay iska horimaadkaasi, sidoo oo kale dhimashaduna ay gaadhayso ilaa 6 qof, inkastoo ay warbaahinta Laascaan oo iyo huwanta la shaqaysa baahisay hal qof keliya inuu ku geeriyooday, tiro dhaawacana aanayba sheegin. hogaamiyaha jabhada magaalada Laascaan oo Mustar Firdhiye, oo si weyn ay ugu aragti duwan yihiin dhalinyarada iyo qaar ka mid ah garaadadu, ayaana uu ka dhashay iska horimaadkan ciidamada ku dhex maray habeennimadii xalay ahayd magaalada Laascaan oo sida ilo wareedyada warbaahinta xuquuqeed helaysa tibaaxayaan. xogaha qarsoon ee haatan la ogaaday ayaana waxa ka mid ah in ciidamo ka mid ah kuwii ilatariya lagu soo tababaray ay halkaasi soo gaadheen maalmihii ugu dambeysay, kuwaasi oo ka yimi waddanka Soomaaliya, waxana ay ka tirsanaayeen ciidanka milatariga ah ee waddankaasi. ciidamada tan ayaa ilo wareedyad kala duwani ka soo baxayaan, iyada oo wararka qaarkood ay sheegayaan inuu ka dambeeyo oo soo abaabulay madaxweynihii Soomaaliya ee hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markan ku mintidaya sidii magaalada Laascaan oo aanay Soomaaliland dib ugula wareegteen. garaadada bariga Sool iyo sida oo kale siyaasiyiin ay isku heyb yihiin ayaana u qaylo diray, kuwaasi oo cabsi weyn ka qaba awoodda ciidan ee Soomaaliland ay dhoobtay galbeedka gobolka Sool, taasi oo ay ku taltaal jirto inay kula wareegto magaalada Laascaan oo iyo sohdimaha ay la wadaagto waddanka Soomaaliya. ciidankan oo aan tiradiisa la sheegin ayaa ilo wareedyadu waxa ay intaasi ku darayaan inuu magaalada Laascaan oo haatan ku sugan yahay, halka ay wararka la sheegayaan inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ka warhayay ciidanka kan in magaalada Laascaan oo loo soo dirayo, iyadoo isaga laftiisuna uu qayb ka ahaa qorshaha ay ciidankani ku imanayaan halkan iyo sida ay deegaamada tan uga difaacayaan Soomaaliland. ma aha markii koowaad ee sidan oo kale ay yimaadaan ciidan ka tirsan milatariga Soomaaliya, kuwaasi oo dirir kala hor yimaada ciidamada Soomaaliland. magaalada Laascaan oo ay haatan jabhadu gacanta ku haysay 8 bilood ee ugu dambeysay ayaa nabadgelyadeedu aanay ahayn mid degan, waxaana had iyo jeeraaleba ka dhaca iska horimaadyo iyo dilal qorshaysan oo shacabka ay la kulmaan. inkastoo oo deegaanka bariga Sool ay muujinayaan inay Soomaaliland ka raysteen oo maamul gaara haatan samaysteen, ayaa xaqiiqadu ay taasi ka duwan tahay oo haatan waxa ay gacanta ku hayaan ayaa ah 2 degmo oo keliya. labadan degmo ayaan lahayn kaabeyaasha aasaasiga nolosha u ah iyo khayraad dabiiciya, godoon dhinaca ganacsiga ah iyo isu socodka ayaa isaguna u dheer intaasi, welina waxaa sii socda magaalada Laascaan oo gudaheeda dilalka qorshaysan ee lagu midhamiraysanayo dadka shacab, kuwaasi oo ahaa sababtii ay isku seegeen Soomaaliland iyo xulufada bariga Sool. ilaa iyo haatanna xal umay helin inay caqabadaasi ka gudbaan, iyadoo ay ku herdamayaan damacyo kala duwan oo ay siyaasiyiin iyo madax dhaqameed majaraha u hayaan, kuwaasi oo aan dan u ahayn dadka dhalinyarada ah ee deegaankaasi ku sugan, waxaana maalinliba maalinta ay ka dambeyso sii darsanaya xasiloonida iyo xaaladda dadka shacabka ahi ay ku nool yihiin magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool.